degmada garbahaar ee gobolka gado wararka aan ku helayno waxa ay sheegayaan tog halkaas ku taala inay ku dhinteen laba gabdhood oo ka yar da'da 10 sano waxay ahaayeen ilaa 3 gabdhood sida wararka aan ku helayno toga ayaa ah meel inta badan ay galaan ama ay fariistaan biyaha xilli roobaadyada taas oo hore dhowr jeer oo hore dhacdadan oo kale ay dhacday hadaba bal xogta iyo sidoo kale dhimashada waxa ka jira ayaan rabnaa inaan weydiino gudoomiyaha haweenka degmada garbahaaray khadiijo cali cilmi oo hadda qadka telefoonka si toosa ugu jirta iyadoo ku sugan magaaladaasi khadiija haddaad maqlayso marka hore soo dhawow marka xiga siday wax u dhaceen waa la waan dhawaay waxa weeye waxay wax u dhaceen tog buun baa meesha maro roobabkii farada badnaa oo ugeyd baa da-ay meel baa waxaa fariistay biyo ilmaha yaryarka ay biyada dadkii dambe oo hadda qaxootiyaalka soo degay bay ahaayeen togga waxay usoo doonteen inay ma aqaano dhar ku dhaqdaan iyo waxsaasay isu aadeen baa la yidhi dayaha qadartii 3 cunug baa ku dhacday sala galab amankii maxaan ku raadaystay abaaro 10 saac meelahaas ahayd labana way ku dhinteen dabarna iyadoo nafta ku jirta laga soo dhiyay alaankan isbitaalka ay taalla waa gartay xaaladda gabadha badbaaday hadda xaaladeedu ay liidato maxaa xoga oo dheeriyo ka haysaan may gabadhu way roonta hadda waa la matajiyey adigu shoog xoogaa shoog ama ogu hadda maantaan u tagnay way roonay waa gartay marka togaan dadka ku daawanaya waxaad u sharaxdaa bal sida uu yahay iyo haddii caruurta kale ee magaalada ku sugan ay halis u yihiin in kale halis bay u yihiin hadda ka hor wiil baa ku dhintay isaguna ga digaan soka magaalada annaga aan joogno caruurii ka tegay meeshu waa meel ay ilmaha u dabaal tagaan oo biyo fariisad caweeyey marka biyaha ku jira qiyaas intay leeg yihiin ma keliya kuwa caruurta dhibaateyn kara mase dadka waaweyn xitaa wallaahi dadka waaweyn qaar aan dabaal qoonin baa ku jiro biyuhu waa biyo badan anugu ma gelin laakiin markii la kor istaago biyuhu biyo xoog la waayo caruuraha xoogaaga la eego dhan bay dhibaateynayaan iyo ciddii aan dabaal qoonin waa gartay khadiija marka waxaad ii sheegtaa dadkii deegaanka ayaa tihiin haddii gudoomiyihii ururka haweenkana waa tahay khataraha noocaas haddii aad aragteen maxaad wacyigelinno uga samayn weyseen waan wacyigelinay markii wiilka uu ku dhintay baan tagnay qaxootiyaalka oo dhan baan soo marnay waa u sheegnay adeed maxaan moodayna dadka inay arkeen waxyaabaha maxaan ku raadaayte musiibada ahoo dadku ay ku dhimanayaan dadka haddii aan u sheegnay caruuraha inay ciciraan baan ogoyin sanadii hore wiil baa ku dhintay hadda roo cunug baa shala galab ku dhimatay haddana waa wacyigelinna maanta hataa waa u tugnay ciddii laga dhintay uga digaysa waa u gudubnay waana wacyigelinaa waa gartay marka togaan biyo fariisidka ah xaguu magaalada kaga yaalaa magaalada gees buu kaga yaalaa laakiin hadda dhinaca shisho waxaa ka maray ay dibiyo badan baa dhinaca shisho ka jiro oo togu wuxuu qaybiyaa ay dibiyada iyo magaalada marba haddii tog meelaha ka agdhow ay degeen dadka soo barakacay cabsida ama walwalka xilligaa la dareemi kara intuu leegyahay wallaahi niyo horta waa walwal badan baa jiro laakiin buundo buu leeyahay lagu soo gudbiyo caruuraha yararka ah dadkii dhalay haddii aan wacyigelina anaga waxaan moodayna dadka inay maxaan ku raadaa hawshaas ayada ay ku baraarugeen oo ay ilmaha ka ceshanayaan togoga hadee wixii ilaahay uu qorana way iska qoran yihiin shala galab hadda markaan maqlay maalinkii hore sanadii horea wiil ku dhacay meesha iyada ah laba maalin baan meesha iyada ah wacyigelin u aadno qorsanahan uu nala socdo dadka ka wacyigelinayna oo lahayn togan caruurta ka ceshada haddana labadaas cunug baa ku dhimatay cunugaas kalena isaga oo maxaan ku raadaa tabcaanha laga soo bixiyay hadda inkastoo ay roon tahay marka ilaa iyo haddana wacyigelinta waa wadaynaano ilaa wax kale oon ka qaban karno ma lahan biyaha ma hawl karno oo biyo meesha degan waaye dadkan kaamamka cusub halkaas soo degay xaggey ka yimaadeen markoodii hore dadkan meelo badan bay ka yimaadeen waxay u badan yihiin dad qansax dheere iyo meelahaas bayaas dhinacaas ay ka yimid qansax dheere meesha la yidhaahdo korumbood meel la dhaho meel kaleo dhuur oolan la dhaho dadkaas waxaa weeye meelahaas ka imaado aad bay u mahadsan tahay taasi waxay ahayd gudoomiyaha haweenka degmada garbahaaray ee gobolka gado khadiija cali cilmi oo aan ka wareysanaynay laba gabdhood oo ku dhimatay tog ku taala degmadaasi oo biyo badan ay buux dhaafeen aad baad u mahadsan tahay khadiija ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanin muddo bila
وغشوبو اي دهب كاغا كود نمبر كا حديك هال ابر هال افرقيس سومتل واشركات لهبو اديجيدا اي بحينيسو